knn. koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan si aad u hesho xubinta kalamaan ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar janalkan knn. No, zo! أبو فوسا لقموها يا مقو مانتا والله أنا بدبادية بلد كمانتا بكت إيا بعضها كوبضا لح قراحة كدع ضيبالي كوي وقدر رواحي كدعين وسارد الشغطة إيا الشغالة تدبضا ووسير كحقينك وسارد كمدي أنا واكود انتين انكسي بضينا واكود أوعان فعاذا كدبنا دقال قداها كدعي والله صواف شري ولما مانتا وحياب لهيد أيضا قاشان لوعين أيا بولسكي صواف شرين مركب بحكسي مانتا بوكسي يسوبدل warshabaab waxa la yiri qaraxii soobe afar qof oo uga dhimatay marka beledka wana la joogaane may qaraxyada ka yareeyaan bari gaasho buuga dhacde boqor allowna balmarsi bari gaasho buuga dhacde boqor allowna balmarsi abdullah al-askwala indil leeyod bila madahla bahay wal eebawi war abdullah maanta absi iyo eebo guriga kula jiraahalay marka in la bilil qaysta garway warnimayaan uu qaraxo markuu dhacay ilaa hadda gabay baan waday haddii uu khamiistiya sabtiga sixiridin sheegay arbacayna maalmaha kaleba xilis ka saaraynin oon dawladdeennii awood celisa keenaynin qaraxiina shacabkiiyo bulshada lagu dhammaynayo idinkuma dhacnoo jaallayaal waydun aragtaane nagataaya qaraxyada waqad madaxa beeshaane warwariye dhowr waxa uu yidhi qaraxyadan mar hore ayaa laga digay ee sirdoonka Soomaaliya maxay uga hortagi waayeen war dhowr waa qabaar moogay horta mi isweydiiyo Soomaaliya sirdoon ma leedahay war haano yaro ma doon walaa biil ay helayaan ma doon waayaan rooga jireen hang yoona darbiya isku fadhiyada waa leeri war waligiiba kamaydan hortagi jirine imika ka daba tagaysaan war calaalka iska dhaaf cali dheer hore idinku sheegay in dadka New Zealand lagu laay u aarayay warka cali dheer waxa ka jawaabay Sheekh Shibili wuxuu leeyahay dadkan aad maalin kasta Muqdisho ku leenaysaan soo muslim maahan marka aad u aarayso muslimka lagu laay New Zealand war anigu waxaan idin dhihi lahay intay dhisayaan guryaha intay dhalayaan caruur dunidan dhalanteedka badan intuu dhidibkeedu jiro dadkeenu dhammaan mayee war hooy miinada dhigiyo libkiyo qaraxaad wadaa aduunbuu dhuxula iyo dhimbilan naar kugu ahaan dharaarti qiyaamahe dhamacda maa joojisaan haddii la jooji waayo maxaad qaban kartaa beeru haddaysan bawd lehayn bahaaladaaqa wow bannaan allah saalo war dalal ciidan lahayn cadow iskama difaaceenna dhegaysta ciidanka xoogga dalka cabashadoodu waxay ka socotay shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose maanta hiiraana ku soo darsantay batuulo batay berooyin hogaad ma ahahay arintoo basaasnagati war ciidanka shabeellada dhexe guurti beeleed wasiiraa waatii loo diray kuwa shabeellada hoose guurti kuma lahan miyaa dawladda war warkaa naga dhex gelin dhegaysta cabashadii ka timid maalmahan ciidamada xoogga iyo codadka madaxdeeda sare qaar caddaynahayo labadaa goortaan cabbiray oo cayn kasta u eegay cadaawaha in lagu caawin baad camalka moodaa war marka ciidankii joogay shalay risaasa isku faniijiyeenaa la yidhi maantana taagtaaga ka dhex jiraa la yidhi say wax ka yihiin markoo waafow guddoomiyilinka dhiki wiifti inoo ka dhiida lama huraan u widaayey waradeero ciidanka Soomaaliland xuquuqdooda iyo xaqoodaba way helaan mar kasta mar dhowna waxay xaqiijinayaan xuduudda Soomaaliland ee idinku malmaluuqa ku jiraniyow warwarna haysiine xukuumadda Soomaaliya iyadoo bugta iyo bacdo ay ka socoto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay waxay tacsi u dirtay Ciraaq waxaan ka tacsiyeynaa ayay tiri dadkii doonta dalxiiska ku dhintay wabiga Dajla war taasu waa geed karawaabnimo war masaar madii moorada tiidiye la kooda moor kale oodase uniiba mashkiidna haysatay may haydadku may daari war arrintaasi waa arrin saxa madaxdeenu waa caalami war dawladda Soomaaliya waxay u yartay safiirka Jeneefa u fadhiyay war dawladda Soomaaliya waxay ka aamustaa la yiri odayn looga soo horjeeday buuraleyda Golan Heights ay leedahay Israa'iil goofa walayka war ya gaar leemineenka goobyaane laba dal ninkii heesa dal inuu dayac meesha waa ku jirtaa midaa la dayacayaa markaad leedahay buuraha Golan Heights miyay Soomaaliya leedahay war waxaan idin leeyahay gabadhii Aisha ee gobolka Midowga Seef oo xumada
loogu dilay aabbaheed baa hadlay wuxuu yidhi nimankii falkaa geystay dibaddaa loo dhoofiyey madaxweynaha puntland ayaa ka dambeeyey buuna yidhi haatana ma asilo dhoofisa la galay maaha war caabud waaqna mid kaloo foolxumaha ka dhacday baa la yidhi nin baa gabar masaafaystay kadibna waa kufsaday kadibna waa la soo qabtoo maxkamadaa la keenay cadaalad xumo tii ugu foolxumeed ay xukuntay maxkamaddii meherka gabadha ayaan ku xukunnay bay dhaheen war garsoorka caabud waaq iyo kii gurceel isku meelay ka soo jeedaan war adeer hablaha xalaalxumadooda naga daaya haddaydaan waxba ka qabanayn anigu waxaan qabaa ragga uu dumarka kufsanayoo dhan in ama la dilo ama yuganda loo dhoof yuganda looga baahan yahay dad gabdhaha kufsadee hatta warfayla koweeri yuweeri musafani jawaabtisa siidi warnamayo sheekeeya ablaan idiin hayaa hadda ka hor xilligii hogaamiye kooxeedyada ayaa nin ka mid ahaa odayaasha waxa u yimid niman aqoon-yahano sheeganaya waxay yidhahdeen duqiyo aqoon-yahanadii qaraabadaanna ururka inaan kula maamulaan rabnaa yidhahdeen wuxuu yidhi horta maxaa tihiin adinku aqoon-yahano waxaan nahay yidhahdeen 15 sano dibadda wax ku soo baranayey oo PhD holder haysta qaarkeenna jaamacaduu dibadda ka dhigaa bay yidhahdeen marka waxaan rabnaa ururka siyaasaddiisa inaan kaala shaqayno wuxuu yidhi xaadhee igula shirkoobaydiin ururkan anigaa wadhee waxay yidhahdeen PhD baan haysanaa aqoon-yahanaanna wuxuu yidhi PhD walle kartoon dibadda laga keenay maa xaad kaloo haysatiin war aqoonteenna wax walba ka weyna yidhaaheen wuxuu yidhi odaygii inta qoslay arnin subax gashow suug iyo taransate iyo shilke iyo biitaym talid qumba marsahaya miyaad rabtiin aad kartoon dibadda laga keenay kula shirkowdiin nabe PhD ragay rabtaa war sheekadan waxaad ka soo xigatay ninkii la yidhi dul yar dulmi kama dhammaado dudunna ciidi kama dhammaato mar kalaan kuugu celinayaaye PhD ragay rabtaa walla ragga hadda jooga ayaad u qabtaa ninkaasi inuu la hadlayo alla ilaa nimanto suud ma midoown ka jiro madajoona haliinto tan elenka aragaan okyaalo midoown anfulo aag biyo ka jirona galanta ka hayso istateegaw PhD raga fadaas inoo leer mudun jow war qurba joogi qaran ma daafacdee PhD raga bay rabtaa war qurba joogana loo sheegaysaan waa irantii maalmacada gaadhay orgigii rida mooday war kartoon dibadda laga keenay hadduu wax tarayo xaaladdu sidaan uma ekaateena PhD rag bay rabtaa afarta gabli inoo la fiiriyo een leero okyaalkana la durugsido walmataraaso PhD raga fadaas naga aamusa bugta iyo bacdu rag ka hortagay rabtaa PhD-na ragay rabtaa dawladdu inaad mucaaradaan rabtaa naga taga ilaahay khayr haysiiye